السلام عليكم BTS K-pop سنتك لبضكوني سقالي طبنكي قابتا رياض سعودية مجتمع سعودية وحكوة برسي حالات ونوليقي فلينين قران كدية رضا رياض إلى يمقالة برتن كيدا وحاكد عي حالات سيدانا وهنتا قيلة قابتا أولك اسكو قراعي سببتا ايو اويايان محيطي هدبا او اي دادك عادق السعوديان كو كتل مامن ارن كان انو يهي لعدا مرقالي مانا اهن رنتي ارن كو اك سعودية كلية حتى صومالي دا سامين وين ايو ارن كان كو ياشي كله يقول يهان اما اكو كو سامين كلية كو ياشي دلالكا ان دلالكا سعود كلية وسيدو كلو حسامين كو ياشي عروت قار صومالي دا ايا وويلل بلن يراه لكن قاب كمرا قار محاق واركار روسيتوك لان مرصدان marka in mid kale oo jirtan waxaan ku xiiad u xiisayaan sidoo kale markino dharka ay xirtaan oo kale kabaha dharka waxa arkaysaa magacaas ku qoran dad waxa jirka ganacsanaya magacooda inay ku soo qoraan fanaanad yaasha iyo waxa maleenaya kabaha iyo marka arurti oo dhan waxa maqleysa ayagu kula qaar kood kabaha oo waxaan rabaa mataqana BTS ama mataqana waxaan rabaa K-pop marka maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc khatar ah qoysas badan oo Soomaaliyeedna sidoo kale ay ka sheeganayaan waxaan ka hadlaynaa BTS K-pop waana koox Korean heesto oo caalamka meelo badan qabsatay waxa macquul ah waliba badan in gurigiina laga dhageysayaan aan dhihin aan adeegsano eray aad u qaraar waxa macquul ah in gurigiina laga caabudo ha degdegin sug adiga igu raaci doona sababtan ereygan u adeegsaday ereygan laga caabuda arrinka ajeebka ma taqaanaan dadka taageero waxay isu yaqaanaan magaca Armies ciidan waxayna diyaar u yihiin fulinta wax walba ku saabsan BTS waxaad ku tilmaami kartaa adoon cabiid adeecid indhalaana waxa laga yaabaa inaad leedahay waa maxariyada aad adeegsanayso laakiin sidoo kale degdegin adaa igu raaci doona xukuumadda Pakistan ayaa suulisay boor aad u weyn mid ka mid ah magaalooyinka Pakistan laguna dhajiyay oo yaani ay sameeyeen adoonta BTS qaybta Pakistan waxayna u dabaaldegayeen dhalashada mid ka mid ah kooxda boor aad weyn ayay ku dhajiyeen mid ka mid ah magaalooyinka Pakistan lacagta boorkaas lagu sameeyay iyo kireynta goobta waxaa bixiyay Armiska BTS-ka ee Pakistan yaani dadkaas sida aan soo sheegnay adoonta oo ayaa lacagtan bixiyay Recently, an ad was displayed at a busy intersection in the city of Gujranwala, Pakistan, after an army received the Chamber of Commerce's permission to put a billboard of Jungkook up in celebration of his 24th birthday. Waxa macquula waqtigan aan hadlayno in ay jiraan guriyo badan oo Soomaaliyeed haddii ay noqdaan qurbaha ama dalka gudihiisa. In ay joogaan dhalinyaro rag iyo dumar isugu jiro diyaarna u ah inay naftooda u huraan koox Korean ha u malayn sidoo kale inaan ka badbaadinayna bal waan yaraynayaa markaad aragto mowduuca intiisa kale waddanka Turkiga wuxuu ka mid yahay waddamada Muslimka ka sheeganayo dhibaatada BTS-ka arrinku in uu gaaro in taageerayaashooda qaar ay isdilaan sida in qofku markuu awoodi waayo in uu u safro Koreyada Koonfureed oo ay u arkaan kacbadooda yacni meesha adduunka ugu fiican sidoo kale kanaalkan Turkiga wuxuu diiradda saarayaa maxay isu dilaan fanaaniinta naftirkooda kuwa heeso ee BTS-ka naftirkooda maxay isu dilaan ayagoo malaayiin lacag haysta One after the other, K-pop stars are taking their own lives, putting a spotlight on the multi-billion dollar industry, with its addictive numbers, high production value, trend-setting dance moves and... dadka ku xiran ee jecel markii laga hadlayo ma ahan sida qof dhalinyaro ku xiran koox heesta طبعاً way jiraan dad heesa dhageysta wayna badan yihiin halkaana kama hadlayno xukunka heesa bal waxaan ka hadlaynaa wax ka daran xukunka heesa waana caabudida bani aadam waxaad ku tilmaami kartaa xiriirka ka dhexeeya kooxda BTS iyo taageerayaashooda mid caabuditaana waxaana muujinaya sidaan arki doona miraha heesahooda magacyada ay isu bixiyaan taageerayaashooda iyo sida ay u difaacayaan waxyaabaha ay sameynayaan in ay u dabaaldegaan dhalashada xubin kooxda ka mid ah ma taqaanan musiibada weyn waa kelmadaha iyo ereyada ay xambaarsan yihiin heesaha K-popka Koreaanka waxaan soo bandhigi doonaa miraha mid ka mid ah heesahooda oo ay ilaahay ula hadlayaan kuna tilmaamayaan wax xitaa aanan daanyarta lagu tilmaami karin jamaadaadka aanan lagu tilmaami karin haddii ay farxiya fiska ku heystay markaad qadirisood qiimo u yeeshay qabweyni yeeshaan hada alcaadi ah kelmada caadi af soomaali caadi ah laakiin dhinaca kale aan fiirino miraha heesaha BTS K-popka Koreaanka waxaa la yidhi marka koowaad qofka soo gudbinaya wax gaalnimo ah yacni sida la yiraahdo naaqil kufr laysa bikaafir ereyadan aan soo gudbinayna dabcan waa ereyo gaalnimo leh heesaha miraha heesahooda xambaarsan laakiin waxaan usoo gudbinaynaa in aan muujino mid ka mid ah heesahooda miraha heesaha waxaa ka mid ah sida ay leeyihiin Yeah, I guess so.
haddii aan ilaahi maalin la kulmo, waxaan u sheegi qodobadan soo socda. Kow, waxaan ku dhihi in noloshu ay tahay sidii kofee aan la dalbanin oo kale. Waxay leeyihiin ilaah la sheegayo hadda dhuunta soo qabto, luqunta soo qabto. Ayaan waxaan u sheegay sidoo kale in geeridu dhimashada la sheegayo ay tahay wax maraykanku sameeyeen aanan jirin. Su'aal ay isweydiinayaan ay ilaahay ula jeedaan oo ah, ma hubtaa inaad nooshahay? Ilaahay ayay sidaas leeyihiin, ma hubtaa in aad nooshahay? Waxaa jirta dhinaca kale heeso ay leeyihiin, waxaan ahay ilaah hawaaro. Mid ka mid uu leeyahay, waxaan ahay ilaah, ilaah hawaaro ayaan ahay. Dabcan ilaahnimadaas uu sheeganayo ma ahan mid xaq ah, laakiin wuxuu haystaa dad si indhala'aana u caabudaayo, kama labalabaynayo inaan ereygan adeegsado. Heesaagaas markuu leeyahay waxaan ahay ilaahay, wuxuu arkaa addoon caabudayso kuwa lagu magacaabo aarmiska. Waxaa jira dowlado aanan muslimiin ahayn oo bilaabay inay ka hortagaan mamnuucaana BTS-ka. Right now, BTS is being banned in a series of countries all over the world, while Turkey accused BTS of threatening traditional values. In Russia, promoting BTS has already been prohibited because it's claimed to be a part of LGBTQ+ propaganda. Aan soo qaadanno in xukuumadda Shiinaha, Shiinaha oo ah dowlad shuuci ah, wax diin ahna aan shaqo kulahayn, ayaa mamnuucay ama xadiday faafinta BTS-ka, gaar ahaan addoonta kooxda ee Shiinaha ku nool malaayiinta dadka sida indhala'aanta u taageersan. Sababta uu Shiinuhu arrinkan u sameynayo haddaba maxay tahay? Shiinuhu diin shaqo kuma lahan. Waa in sida xitaa Shiinuhu uu sheegay wargeysyada kala duwan aan ku arki doonno, dhallinyarada waa wiilasha ee ay isu beddelayaan ama u dhaqmayaan sida gabdho oo kale. Dowladda Shiinaha waxay qeylo dhaan ka soo saartay mar hore xitaa in ragannimadu ay dabar go'ayso. Ma ahan inay raggu dhammaanayaan, waa in ragguba ay dumar isu beddelayaan meekabka ay marsanayaan, jileeca, gaar ahaan da'yarta, taasoo ah in wiilasha aadka u daawada kooxdaas ay noqonayaan mukhanathiin. Dowladdaas shuuciga ah ee aanan diin wax shaqee ku lahayn waxay ka baqaysaa in berri la waayo wax warshadaha ka shaqeeyo. Markay wiilashii oo dhan meek abooda marsadaan, jilcaan, gabdho u ekaadaan, xarig meel yaallo ayna ka tilaabsan karin. Haddaad wajahdooda fiiriso, waa kooxda K-popka ah, shaki kaama galaayo qofka aad sawirkiisa arkaysa inuu yahay qof dumar ah, laakiin waa wiilal meekabka ay marsadaan awgii. Sawiradan ila fiiriya, ma sheegi kartaa rag iyo dumar midka uu yahay qofkan? Waa mid kamid ah ayaga, waa mid kamid ah kooxda BTS. Dadka daawadana dabcan waxay isku dayi in ay u labistaan sida ay u labistaan oo kale, waxa ay marsadaan in ay marsadaan, waana sababta uu Shiinuhu ula dagaalamayo arrinkan. Muddo dhowr bilood ka hor ayaan xasuustaa in aan YouTube-ka marka daawaday warbixin, BBC-da Carabiga ayaan filay inay sameysay, oo in xukuumadda Shiinaha ay warbixin ka soo saartay, warbixin argagax leh in argagax mustaqbalka haysa Shiinaha uu noqonayo dabargo'a ragannimada, ragga sida dumarkii oo kale u dhaqmaayo, waxaana socda Shiinahana ka socda olola rasmi ah oo arrinkan ka dhanna. Sababta ugu weyn oo arrinkan u imaadayna waa K-popka iyo heesahooda. Wargeysyo kala duwan ayaa ka hadlay qodobka in Shiinuhu dagaal ku qaadayo wiilasha isgabdhaynaya iyo ragga dumarka u eg, iyo sidoo kale BTS-ka. Wargeyska Time ee caanka ah ayaa wuxuu leeyahay, Shiinaha ayaa TV-yada ka mamnuucay in ay ka soo baxaan ragga dumarka u eg. Sidoo kale wakaaladda AP Associated Press ee Mareykanka qodobkan ayay sheegaysaa in Shiinuhu ragga dumarka u eg uu ka mamnuucay TV-yada. Sidoo kale NBC arrin ku saabsan qodobkan. Dadka K-popiska oo ay armiska u yaqaanaan ayaga ma dhahayno daawadayaal ama dad jecel kooxeesto, arrinku intaan uu ka duwan yahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo sheegay in ay ka tageen, inay markii hore daawan jireen BTS-na ay ka tageen, taasoo ah ma ahan qof koox heesto jecla kadibna iskaga tegay. Arrinku sidaan ma ahan. Dadka heesahan dhegaysta, dadka jecel ama ku xiran kooxdan BTS Koreaanka, markuu ka soo tagayo micnaha waa qof sidii diin kale ka soo baxayo kale, waa inuu iska daaya waxyaaba uu samayn jiray, duquus uu samayn jiray inuu iska daayo. Ma ahan arrinkani ma cajabin, khalaas waa iskaga tagaya. Waa inuu qofku waxyaaba badan sameeyaa, sidii inuu caqiide kale, mabda' kale ka soo baxayo kale. Turkiy Al Sheikh, ninka Sacuudiga u qaabilsan dhexda naaxirada, waqti xitaa caalamka aanan muslimka ahayn qaylo ka muujinaya BTS K-popka, ayuu keenay dhulka xarameynka. Waana tii ay dhacday runtii fadeexad sumcad dadkaas muslimiinta dhulka gelisay. Kumanaan gabdho muslimiin xijaaban ay qarka u fuuleen in ay naftooda waayaan oohinta iyo qaylada, iyo siday dhulka iskugu garaacayeen keliya waxay rabaan ciyaalkaas Kuuriyaanka in ay ku boodaan kadibna ay habsiyaan. Cabdalla Alkuuri waa muslim Kuuriyaan ah, waxaa ku dhacay xaalad ama kaag ah markuu arkay BTS dad sidaas ah oo lagay dhulka xarameynka. Walow fii al-ard mubaaraka xadasa hakada faidaa hum yatuuna ila Kuuriya maada sayafacluun fahada shay maa gayr shay khatiir shay khatiir ولا نعرف نتيجة هذا العمل اللي يحدث الجنون كانالك شؤون إسلامية يوتيوبك
وليه ير مصري لقوا مجابا مصطفى الشرقاوي أيام دور أسبوع صدح أسبوع ويران كجري الددال آد أبضن وأره كان أقهد لاي وحونا سمي حلقات وقوم قعدري العائدون من الضياع ضدك كسوا لابتلون سنانتا توبينيات اللي يرى رق الدمر إسهو جرى وداون جري كيبوب بي تي أسكا هذا بعض اللي يرداس ومرتي قاضي مركو رد داون جري فريمو هذا مركا دقيسته وحاد يقين سنيسا أرنكو إن أونا أهين قفجع الكوحيستو بل ويهي حرير الدونيمو أرنكو إن أو متلوك له يعني إن ويه دين عصب كان ما إنه دين عصب إنه نقرنكو أهين يعني قفر إجا يستهاز كوح إن دتك إن جعل بي تي أس كا أي ونغمان سيدي إن أي أدون رقيس ويهين كوح داس كوريان كا بل حتى أي ديار ويهين إن أي نفتو دوايان إن أي نفتو دا كوح داس كوريان كدرتد أوايان تبنى يقف أيانا فعلا إسدلي أو أطلين ربضون المسلمين كجران هذه هاد عربي فهميس أو أطربتو وحبضان إن أطرقان كوغاتو عالم كاس مجدية وحنكو قولة ترينايا إن أترى عدد إغيستانا حلقة داس أسمير كاس مصطفى الشرقاوي كنالك شؤون إسلامية ما دام الدذال دير أوغلي ضد بذن أوريستي قبر كم إذا قبلها إغيستان جري يعني وحيد تري مركان كسو بعي كأنما قف يعني أنا المسلم أهين أو إسلامي مدى ديب أغسو اللابتي وحيد تري مركان كسو تغي هاساس إغيستي قوضة مركان إسكداي راعتان كي جعيل كوح داس كوريانكا وحانو اك هذه سيدي قف مر لبات سو اسلامو كاله كانما انا اها ان الدين كلا كجري وحا معقوله مركات قيسوينكا ان دجال اخر سو يعني ادي سويديسه واك قف كمسلم كدجال راعايه لكن ما انت وحاد ان ضهده كو اركتها جوابته سؤاشاس ادي سويدينيسه وقدام بين مسؤوليه ايا كا سارن عرورته هذا اي وحا اي داوانايان وانا لو ويدين دينع كلي هدي اد شن 18 سنه كوينتهي ادني اد وجع عشه دتكان وحاده وقت ان اتي قف مكلفه إنا تيقف قان قاري تين أيان أهي وان يرهي إسكا إلو شان إتمنسا نهداد قارتي وحادتاي قف أفعاش فعلاد أوصميني لغول حساب تامي دونا سيدا زرتي خيارك أذاله إناد إلهيك كون كان أبوري أدون النقطة يا إناد مخنثين كوريانا أدون النقطة موضوع عن انتانو كويقهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.